tu nous talk ça. سؤال واضح قررت. بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله الشيخ سودو، زبرية سودو، أحمد محمد بسلة سودو وكسرامي أجي هذا دي سلامة يا خياري سودو هذا كله جين أحمد محمد بسلة وعدم كسرامي وكي أبو مركا يعني عضا سقر قبطو ماشا ماشا دي ماهن هذا دي كان قبطو ماشا ماشا دي ماهن هذا قبيل كوكوية ماشا ماشا دي ماهن هذا رفيان تاي ماشا ماشا دي ماهن هذا إثيوبيا كجعشا ماشا ماشا دي ماهن هذا عدالة درجة جعشا ماشا ماشا دي ماهن هذا قول وضطة ماشا ماشا دي ماهن هذا كرسي وراك لقني تكون مشطوطة ماشا ماشا دي ماهن أكوسي ولو قوين أكوسي ولو قوين هذا جيل عسن تاع ماشا ماشا دي ماهن هذا انا وبان تاع بين لوش ماشا ماشا دي ماهن هذا هو يوين كتاع ماشا ماشا دي ماهن هذا قلوده تاع ماشا ماشا دي ماهن وعمل كنت لا غبو فيو ادي هذا لي صدوا على غيرت لا لا تعد انا وسلام ما وتاغنا ولا الكي خوغا يران خبا ان دبت كدب جيو ان waxaa jeceshihiin nidaamka dowliga markaa talada haysaan waa ladin caayaa waa ladin aflagaadeeyaa wariyaal waxaa jira dadka dhibaateyn jiray heer waxaa la gaaray dadka maaragtay wax la rabo lagu sheego in magacyo loo bixiyo idaacadihii dhawaaqi jiray shabeelle waa ogtihiin citaaba jirti male waxay rabaana sheegi jireen wariyaa xiran shaqadiisa isagoo gudanaya xiran goobjoog ka shaqeeya farmaajo isagaa caytami jiray isagaa dadka dhaleecayn jiray mashiin la xaday oo isaga uu qaatay unbaa la sheegay shaqadiisa maalmeedoo ku jiray ninka iskale kambaniga goobjoog waa aqalka sare ninka labaad ku xiga waaye asaa iskale t vgaas uma doodo isagu uu adeegayay onarka t vgaas waaye waa xaran yahay wariye cid xeri jirta male shalay cid weerari jirta qof male cid qof adduubi jirta male maanta waxaa dil ka badbaaday xafiidullaah mukhtaar ruubow oo wiil yar oo walaalkeena naftiisa ku waayey banduugaasna waa ka shakisaneen mukhtaarna in la dilaayo anay roosoraan isugu sheegnay maalintii koowaad inaa dishaan ahayd dilka mukhtaar waa ka soo daadeen maalintii baydhabaa ka soo qabanayseen maalintaasay idiin ahayd inaad tiraahdaan maaragtay bastoolada watay xabadoo aan dhufanay hubuu watay maalintaas soo qafaalayseen markaasaa mukhtaar dilkiisa idin sugnaa markaas maalintaas marka waxaan doonaynaa haddii wariyena la xirayo haddii siyaasi musharaxna la rabo in la asaasiinayo da marka ma garan kara marka xaaladda si ujuug u yahay shaqana adigu markaan talada dadka kale ay hayeen a caytamayseen gurguurta aa lahaydeen ethiobian way aa lahaydeen ethiobianka u shaqeeya aa lahaydeen maanta kiina ethiobian iska daa elektrayaan oo ku dara aad ka aamusan tihiin weliba xuquuqda xorriyadda hadalka iyo wariyaha marka aan ku leeyahay beesha caalamkii farmaajo waa isog yihiin tana caddeyn waa wariye waa nin madax bannaan idaacadaha ee niiriska gudbiya in hadda waxaa la ii sheegayaa qaraabadiisa isoo waceen in maxkamad loo wado dembi loo samayn doono la xeri doono waddanka marka noord kuuriya inuu yahay beesha caalamka raalliya ka tahay madaxdeennana waxay wardiisanaysaa shaatigooda ma doonayaan inay runta ka hadlaan nin walba wuxuu islamaa lagu yidhaha qabiiliistaa tahay qabiila wadaa qabiilkiisana waa ka faanayaa wuxuu u adeegayaa ninkan nimankaana qabyaalada ku shaqaynayaan bal fiiri nisa laba noomber dhexaan isaga hoosaysa waxaa isaga hoosaysa allaha mustacaan zikriye maryaxaan oo shabaab ahaa iyo kula najiis kor waxaa ka sii asaydigood wiilka nebiga maadeerka yihiin waddanka araba inuu qabsado
حسن كلويني فهد ياسين وحي دونان يسميان فيرد إذا جاء ولا شيء سوقه بقى وقرابه هي قد النساء سيدون كحيد وحي يكون مشغول شيء إني ورياش عن حرته إني سياسي كفكر دوان قروي يسقوا رتو سراب أي سميس أي دشو سيدون كي قارن كل ربنا الشباب سيدون كسميسو إيه سوق قبض الشباب كا وحي يكون مشغول صنت هاي إني ضد سياسيين تكفكر دوان أو مشرحين تاع إني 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 ورتو يدشو إن ورياش شغل ما مات كيس كجرا ويجيستين في الصومالية ما هو شيء يسأل لغو سحر هذو كانوا واحد دورنا يسأل نظام ديمقراطية أيو كل سنة دخول رجية أيو دور شد عليه سوي يسأل واحد بقول حليه برسميته برسميته ده وراك أكون عدد الله وأكون عيسى وحمل ما أنا عندنا كصور أنا عاوينا كصور أنا سياسي كستو كفكر دون وحمل الله ما أنا وريها وحنا كل حريه هاي أو شغل يسكوها يستو نكتيف يجي سكان أقل كسرة وكشقيه كحجان وياهاي فهد ياسين قرابة إيهين إن عن إيكيين الشباب كيهين وفهد ياسين كاني كامسين حقوق حرية وهذا لك إن البربوري وباش عربك حلف رسن رالع كتاعي إن كان إتوبيا ودنك وكدره وحل كرانا أي سنجرين نكي كفكر دوان أو ويرارو هران عندك فوقو شاقن ما أنت ميسكي سارنتا ميسكي سارنتا ما أنت واجو قدومي سلام الريحه واجو صاحبكي انا او وافي وا هولو بدنا ميلك لا يغارك دونتا تنكلي ما هن ليبا مسكر انيغا عربي غو فر بدن هي مجاهد لي قانان هي عيار كستان عيار كرا ديل كستان ديل كرا هدا اسكو ديدان ديل لوبي انا كينتان وحان ربنا مركا بقول مره يد كو علعلني ان باشا عالم كرالي اي كتاي نوتوبيا لو غدرو ملحظات اي عبسنايسو اي كعبسنايسو arma lugu yiraahda shaarkaaga nadiif noqowaya dawladdu ka hor yimid laakiin wada kasoo ku socday hanaanka ku socdo ay ka gaabsanaysa madashu madashu markaa waxa ogaataa in dhul sumareeb loo socdo wixii ku dhacay ay ku dhici doonaan hirshabeel ku dhici doonaan marka la keeno shatafay la keeno oo shatafay maada staff oo keensado oo jiif staff u yahay ninka la leeyahay allah mustaqaa maartay ee abdu jiro ninna xamaa ila borka soo qabsanaya staff kale ku keensanaya xilmaan ka raadin iska day guriga lagu imanaya haram casa la geenaya dad waxa laga xishoon waayay in musharaxa wala soo qabtay wa xaran yahay dambi u leeyahayna looma sheegin waxa lagu heysana looma sheegin house arrest waa safe house sa jira dadka guriga la geliyo adigu markii siyaasi ah tahay annu waxa ma dhaantid laakiin marka hadda aad shareysato aad qafiif ka dhigato siyaasada aan kuu sheegayno oo aska dhaadhicso shata fiwaanin kaliya uu ballaarnaaya tuugada kala soo galaysa saabey soo galaaya laban soma laga xatuura soo galaaya way badanay baasha agaas ma ela borkaas laga soo degi doona johor marka murun gali qataa tuugay galaysa marka gudiga doorashada ayaa la magacaabi doona wuxuu dhigi doona waare hadda wuxuu leeyahay corona ka jira meesha wuxuu dhigi doona waare wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyay xogaga yarka oo haystay waa laga qaatay فورك ساكي قادتي حلاقي سابون تيسو قادنا يا سيدي حافو كلا وسارة داريمها قدها كورة الجيو اللي هاي قد ديك دورشان عديل شغاكم الهيت قد دوميها بارلمان كبابولو حفتينو ياسين عوضر عجلوك اللي هاي لعاقو الربعينو قاتو أسان لعاقو قادنا يا مقالة عديقا اسكالة مركا ويل كاقا هاد الجوغو هادي هوب كيسي ويحيسي عيدن كيسي لقا قادو او نين كان كلا لكيانو حرشوكو هاي عبد جينو جلعكو ما هايو عبد جينو ماشو كودو لقا مفو جيكرو waxaan rabaa runta la isku sheego shalay waa idin sheegney waan idaa hadlay waa qaadan adin wili wili waa qaadan adin nima kaan ma xishoodan hadafkooda way gaarayaan gardar gar og ee geeri wado wina laga ma kaco waxa ugu dambeeyay wariyahan aad xiran oo maxkamada la wado wariya caalamka lama taabto waa laga baqaa wariy suufi lama taabto suufi lama taabto guriga muqtar roo hadda la galay oo xaalay la dil rabay waa iska cadaa adigana xishooda ku jirtaa marka laakiin kan ma xishoodo shata fay abd jiil hoos ka fadhiya ma xishoon oo iimaanaya marka talooyin kan idin seenno iyo waxaan idin sheegno ma fahmi kartaan waxa fiirnaysaa kursigaaga iyo magacaaga iyo halaabin laakiin magacaaga meesha aad ku leedahay oo qabiil aad ku tahay maamul goboleedka ay ka soo jeedo oo aad ka xishoonayso waa meeshaas waa johor baladweyne waa gulwade habaas ku halaynin waa ku sharnay ma gambano runta kama gambano baladweyne gulwade caadi waa meesha marka adiga aad leedahay u hartay waa johor haddii laga qabsado haram casimaato lama weynaya sargaal ayagu shaqeeyay u adeega soo booda juun ayaa la ii sheegayay dhexdeeda inay ma doonto haram casimaato
arrimahaas waxaa loo sameeyey burburinta maamulada. Tusaale waxaa kuugu ah inay soo burburisay ay soo qabatay Mukhtar Robow baydhabo inay burburisay. Tusaalaha labaad waxaa kuu ah inay burburisay dhowso mareeb oo culummadiina ka carartay magaaladiina ay qabsadeen. Laba bandar halkaas ma tahay? Bandarka saddexaad oo la rabo in la qabsado waa Hirshabeelle. Adigu maybe inaad madax tahay oo kursi aad sugeyso inaad qaadato, laakiin meeshaa ku qaadan lahayd haddaad ka xishooto waa la qaadanayaa, waa lagu imaanayaa, kanaa lagu keenayaa. Marka gurwadaha shatafay wuu ku imaanayaa, markuu ku yimaado ee la barku kaa qabsanayaa, ee la barka markuu qabsado ciidanta ciidamada Harmacas lagu keenayaa. Harmacas marka lagu keeno adiga waa lagu kala diraya, marka hore qabiilaa lagu kala dirayaa, waa lagu kala bixinayaa. Hadda waxa meesha joogana waa hal jifo warsangirin yiraahdo. Marka runta idin sheegno, waxa gulwadaha ah ee waxa mucaaradka ah hadda meesha jooga waa hal jifo warsangirin yiraahdo. Isla ayaga yaa la isku adeegsanaya marka hadda kugu sii sheegaya wixii ku dhacay Mukhtar Robow adna caawa way kugu dhici karaan, wixii wariyahaas ku dhacayna way kugu dhici karaan. Beesha carabna raalliya ka tahay in laydin dardaro Ethiopia la raalliya ka tahay. Johara ku harto adiga aad leedahay qabiilkaagu leeyahay degan yahay, haddii baladweyne gulwadeyso Johar xoogaa lagu qabsanaya marka, waxaa lagu sameynayaa lacagtiisa u qaadanaya. Hadduu leeyahay doorashada ma qaban karo wixiisa u qaadanaya, wixiisa markuu qaato gudoomiyaha baarlamaanka wixiisa u qaadanaya asaga. Laakiin deegaanka iyo meesha la degan yahay iyo dadka deegaanka iyo carara hilinaysa marka adiga. Laakiin hadda uma jeedid, waxaa tahay maybe ruki, waxaa tahay maybe maaragtay nin Soomaalinimo ku weyn tahay, maybe waxaa tahay nin qabiilka ka fog, laakiin farmaajo qabiilka ku tasbiixsadaa waa ugu tasbiixsadaa. Labana noo nisaa isku xigta safaaradaha dhan uu qaatay, wasiirada macna ayagaa qaatay, adiga waxba meesha kumaysid. Shalana adiga dadkaaga albaabada kasoo xarinaysa Soomaali weyn iyo qaran iyo waxaad aaminaysanayd. Baarlamaanka dhexdiisa ayaa baasta lagu dhex cunaya, lagu wacaynaya. Cali Dacuun ayaa wuxuu rabo sheego, wariye Cabdicasiisna waa xarin yahay, wariye Cabdicasiis Gurbiye waa xarin yahay, Cali Dacuunna wuxuu u booteenayaa Kayre xamar uu jooga canshuurtaadu cunaa oo leeyahay isma soo sharixi kartid. Kaafka iyo miisaanka u dhexeeya qabyaaladda nimankan isticmaalayaan taasay tahay marka. Marka Cabdicasiis wariyahan wax qalada muusa sheegin, mashiinka adiga xada barmaanta. Beesha caalamkan in wariye la xiro mamnuuc ay ka tahay shaqo maalmeedkiisa ku jira, in marka wariyeyaashan iska xiro lagu yiri siyaasiyiintana guryahooda ku weerar cadsaneeyay lagu yiri, oo Mukhtar Robow maanta ka fakaday cadaynteeda waa taas marka. Kuwa marka aaminsan shaarka dhowranaya oo Johar hadda loogu socdo ayaan runta u sheegaynaa marka, annaga qofna uma shaqeyno, nalama seexin karo. Haddii uu yimaado Shatafay waxaa imaanaya Cabdi Jiino. Cabdi Jiino hadduu yimaado Goodaxa imaanayo, waxaa xilka laga qaadi doonaa Tiradisho. Ibrahim waa laga qaaday xilka, ciidama Harmacas ayaa iman doono, guddiga doorashada ayaa iman doono, Yaxye Cali Hareeriya ku iman doono marka. Maxaa intaas kuu leeyahay? Waa waxaan hore usoo arkay, waxaan kusoo arkay Koonfur Galbeed, waxaan kusoo arkay maaragtay Galmudug, waxaa haray Hirshabeelle. Labadaa marka waxay noqonaysaa laba mucaarado kaligoo istaagan. Haddii saddexdaa maamul goboleed uu helo oo kacaanka arbaco iyo kinankii lixaad iyo Itoobiyaankii karanla ay helaan iyo reer Diini, macnaheedu waxay tahay saddex maamul ay haystaan. Ninka keliya quwaddiisa aan ogeyn oo quwaddiisa ku jooga oo hadda Soomaalinimada ka dhalacsan tahay oo berina gurigiisa laga soo qaban doono siyaasi kastuu yahay waa dadka kasoo horjeeda Hirshabeelle. Maantay marka tala ku taagan tahay inuusan ku imaanin Shatafay, inuusan ku imaanin cagtaada, inuu soo dhigan deegaankaaga dhulkaaga ayaad maanta ku badbaadi kartaa. Markaas waxay noqonaysaa laba maamul iyo laba maamul. Laakiin saddex maamul hadduu helo oo Real Madrid iyo Puntland ay ka soo horjeestaan iyo maaragtay Jubbaland, hadda waa la bedeli karaa sheenada, waxay noqon kartaa meesha loo bato. Ilaa haddana ma hayno madasha, kama hayno inaan lagu dirsan karin iyo dhaqdhaqaaqeeda kama hayno. Seexiska marka madasha ay dadka seexinayso waxay noqonaysaa nin kastoo ku jira gurigiisa loogu yimaado lagu dilo, bandowgan ayada loogu socdaa, nin kastoo taageersan loogu socdaa, sunaa qadar laga keenay aan la sheegayo, I don't know quite sure yet, ma hubo. Seexirna waa jiraa, xabadna waa jiraa. Marka ogow, adduunka wariyaha lama taabto, siyaasigana lama taabto. Ilaa hadda Mukhtar wuxuu ku xiran yahay ma naqaan anaga, we don't know wuxuu ku xiran yahay. Adigana siyaasi aad tahay waxba ma dhaantid, waxba ma dhaantid adigana. Hadhow marka hashalaynin, allahuma balaqtu Ibrahim Cabbaas iyo akhyaarti mujaahidiinta anoo ma sheegin, hadhow hadhiina marka. Adigu waxaa tahay Soomaali, Soomaali
Soomaaliya ka dambaysa deegaankaaga cashuurta ku dhiibta waa lagu baadaa waxa tahay in iska baado la iska dilo wadooyinka laga xiray cudurro loo sheegtay hadda qof kasta oo xanuunsan cirbada lagu sii dhuftaa cudurku u dhintaa la yiraahdaa fiidiyowga ugu dambeeya hadda nala soo diray na soo gaaro oo kasi ka yimaada meesha la leeyahay martini siday noo sheegayaan dad aan ku kalsoonaa xoogahooda ayaa idin tusinaynaa markaad fiidiyowgaan aan soo gaaray wuxuu naga soo gaaray waddankii magaalada muqdisho naga soo gaaray waxaa la leeyahay waa martini sibitaal martini fiidiyowgaan arag marka in yar uu soconaya fiidiyogaas waxaa la leeyahay waa isbitaal martini waxaa la geeyey mareexaan iyo murusade waxaa laga saaray ciidamadii difaacayay haaye waa laga qaadaa laygu leeyahay waxaa la geeyey isbitaalka xoogga dadkii etoobiyaanka la soo dagaalamay mar labaadaad kugu celinaya fiidiyogan waa la dayactiray isbitaalkaasoo fagtaaba anigu ugu dambeysay adinkaa ii sheegi doona kolley waxa meesha ka jira markii cudurkan laysku nabaayo oo hadda saabey waa qabaa u dhahay waar laftikiisa waa gu dhac u dhahay wasiir been waa u dhintay waa la dhahooyaa cudurka ilaaha keena caafimaadkan ilaaha keena mashiinadii lagu ogaan lahaa meeshaiskudiraywatasamartiin haddaa adigu leedahay dad shaqeeya oo dadka guryaha u gala oo la yidhaaha xaram cas annagana waxaan leenahay ciidamo shaqeeya oo meel walba kaamara qarsoon dhiga waxaa jira noo soo gudbiya walaalaheena fikirkooda nala wadaaga mar walba magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda sirtooda aan u xafidno tan waa secret camera secret camera oo lasoo duubo waay oo laga soo duubay isbitaal martini oo ay ku baashaalayaan meel walbana wax iyagaa la wareegay waxaa waagi hore waxaa jirtay ciidamo dadka soo qaqabta guryaha ka soo qaqabta xerxeraa dila dhibaateeya qofka jasiire geeya ku dila iska haysta boqol jiro la geeyo layska xadxiro marka dhibka ugu weyn waxay tahay waa beesha caalamka marka beesha caalamka ayaa nimankan greenlight ku siisay waxay rabaan inay sameeyaan dadka iska qaban lahaana waa hurdayaan oo awoodda iyo muruqa iska qaban lahaa waa jiifaan kursi la helo waxaa ka daran horta bahdilka kugu dhaca kursiga horta ilaaha qoray inaad helaysiin kara ilaha og lakiin dadkaaga markaa u adeegto oo waxaan arrin siyaasadeed ay tahay oo maamuladiina keliya waa loo soo magacaabaya wax jubbaland aan loo soo magacaabaynin meesha laleeyahay puntland aan loo magacaabaynin canshuurna aysan keenin jubbaland puntlandna ay keenin adinkii koonfur galbeed keliya aad keentaan laydiin magacaabo madaxa laydinka haysto waa inaad wax qaban kara ka qabataan haddaad wax la qaban kara ka qabanno soomaali soomaalinimo iyo shaarka aa ilaashato oo aad baqdo fulayaa tahay xaarweyne ah waa inta ay rabeen mana xishoodaan nimankan nimankaan xidad iyo qaraabada ah ma xishoodaan laba nin oo mareexaana si isugu xiri kartaa maratay nisa oo ilmo adeera iyo saydigo safaaradaha dhan say ku qaadan karaan wada eeda ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaragtay madaxweynaha se isugu haysan karaan intaaba ishiina laga arkay soma safaaradaha eega ah kulli ayagaa qaatay tanzania meelahaasaa murusa lageya maqlaya keliya hal murusa la siiyey marka nimankaan ma xishoodaan laakiin shala adiga qarana aaminsanayd qarannima aaminsanayd dadkaagaa iska riixaysay soomaalinimaa ku shaqaynaysay telefoonaa dadka ma qabanaynin dadkaagaa hal ceel uma qodin dacaadaa jidkoodii xiray waxba uma qabanin waxba uma dhisin lacagaa maamul goboleeda siinaysay siyaasigii ku yimaadaa lacag siinaysay dadkaa kalaa u heelanaa shala adiga dadkaaga waa qadis ninkan dadkiisa soo dhaweysanaya ma xishooda ninkan
ninkan waxa lagu soo koriyey asagoo bajak ku dhuusaa la waday maraykanka la geeyey qabyaalada lagu soo koray wuxuu arkayaa rin baadiye ka yimid oo kornel dharbaaxayo tiya ku soo koray adigana wuxuu ku arkaa inaad tahay waxba aad ahayn ooda hadli karin inaad bahal cawaanato ku arkaa kugu shaqaysan karo oo gulwada ah waana u shaqaysaa cabdijiino u shaqeeyo saabaya u shaqeeyo dhagax tuura u shaqeeyo ii kaadi nin kale waxaa jira sin ardaan ah saddex ardaan oo mudulood dhibaatada ku haysan kutusi doonaayo agaasin ma guuday ku qanceen mid waa saabay midna waxa waaye ninkan leeyahay maaragtay cali gacal sargaalka u shaqeeyana waa sani waxa loo socdana hadda waa hirshabeel geeridii galbeed ka dhacda gundaha ka dayalir kuraas kala dhigashada hawiyaha u kala dhigta kuraasta tana cadeyn waa marka shalay waxaan ka hadlaynay in la kala dhigto kuraasida hawiyaha ay kala dhigtaan waxaan shalay ka hadlaynay in laga dhigtay yuusuf garaad oo gorod ka dhigtay tooko tooko waa marka waa laga soo jeestay madarkicis iyo galmudug hadda hirshabeelaa loo soo socdaa adiga laakiin waa hurdaysaa ma dareemi kartid muxuu qaadi karaa yatiin waay muxuu yeeli kara kanaa wax qaadaayo shatafiyaa wax kaa qaadaayo cabdijiino waa wax kaa qaadaayo saabayaa wax kaa qaadaayo xildhibaan carabo waa wax kaa qaadaayo ayagaasaa lagu soo dirayaa waaraa wax kaa qaadaayo xasaanada dhiibaayo lacag qaadanayo guddoomiyaha baarlamaanka lacag qaadanaya hirshabeelle guddiga doorashadaa ku baabi'inaya yaxyo hareeriyaa ku imaanaya hadduu rabo calanku bedelaya sidii kegelmadu u bedel kal u bedelaya kaas dabqaaduu geliyey kanna buljuukuu gelinaya hadduu rabo bakiil aluusha qaadataa adiga aluusha qaadataa waa xashootaa ma taqaanayn sida wax laysaga celiyo sida wax laysaga gaashaanta ma taqaanid maalin cadaa lagaala wareegi doonaa juhar indhahagoo shanta ah hadhow hashalaynin marka hadhow hashalaynin soomaali soomaali iyo dowladaa jirta iyo been waay wax dowlad yaraa ma jiraan wax ciidan qaran la yaraa ma jiraan waa fahad yaasiin oo rabo inuu ka noqdo waddankan kin marna fahad marna faarax waa wahaabiye ku haysata oo kugu soo duushay oo international ah wahaabiye ganacsataa xoogaa shilimaan haysatana ay la shaqeeyaan lacagaha u gudbiyaan telefoonada u dumiyaan ayaga ay la shaqaystaan wahaabi ayaa gacanta kuugu jira madaxa kaa kawinaya al-shabaab wariyaashuna ma hadli karaan ninkan wuxuu ku xaraya ma gala karaa aniga cabdicasiis wariyaha wuxuu ku xaraya cabdicasiis cabdicasiis gurubiya wuxuu ku xaraya ma gala karaa ni marka waxa mukhtaar loo wareerna ma gala karo waxa adi lagu soo wareeri doono nagasti waxa lagugu imaan doonana waa hadhow inaa cabaado hadda ma dareemi kartid siyaasaddan ma dareemi kartid ma fahmi kartid beddelkaani howlahan waa howlo siyaasadeed oo adiga lagugu rabay in lagugu majaxaabiyo laakiin ma dareemi kartid waa seexinaysaa aasoma faraa lagaa hayaa qadaraa fara kaa hayso laakiin qadar ma taqaano waxaas qadar waa argagixiso rabta farmaajo waddanka inay u qabato oo dictatorship noqdo adigana waxaa kamid noqonaysaa kuwa u shaqeeya farmaajo oo la dhaliya dictatorshipkaas la dhaliyo shalayna markaa talada hayseen niman dimuqraadiya oo hadlahaya wariyaasha hadlahayaan dadka ay xor yihiin maamul goboleed xor yihiin ayaa adigu ahayd maanta marka ka ilaali inuu saddex maamul goboleed yeeshay ninkaas iska ilaali ka ilaasha hirshabeelle yaan lagu saxseexanin jeefa gacanta geli lacagtuu bixiya lacag badan ka bixi haddaad diiddo kacaan dhasho lacagta ma sii haysanayso waa laga qaadaya waxaa lagu leeyahay qarankaa la wareegay qarankaa la wareegay wariyahaas waxaan doonaynaa in sadadeg loo soo sii daayo wuxuu haleeya male shaqa maalmeedkiisii ku jiray waa hadduu waddanka dimuqraasi yahay waa hadday beesha caalamka raalli ka tahay waddanka etoobiya lagu daro la abuuro cc la abuuro ninka leeyahay maaratay siyaasi afarki oo kale ayada u taallaa laakiin wariyaha maskiinka ah waxba aan galabsanin oo ninka t v-ga iska lahaa uu yahay wahaabi al-shabaab yahay goobjoog iskale keenay fahad yaasiin waxaan ku codsanaynaa soo sii daa ninkaas markee shalayba waa difaacaysay corona faris inuu muqdisho soo gaaray maanta waxaan kaa doonaynaa jaalle maaragtay ra-iisul wasaare raadiyo ninka leeyahay bukhaari t v-ga adiga aad leedahay dadka kugu hoos jiro adar macaane bannaanka soo dhig
أي نو فادي أسين ساحبيناتين هذه فادي أسين عنو كنتي شباب وين عطاي أو مد كل جلتي وده كان وحوك الصعوبة أقل كسرة كنت دكتا أنا قاعد أقوم تشا وحمد مدوريس فرماجي غيري وحمد دوريس إلا هذا وحنا وقبة ما نعركن قال مدو على صادر دري أبو صما وعلى صادر كم فوق البيت كم أحد الدستور كم ولي كم أحد هذا هي الشباب اللي وصل عضا لكن حنا مقال المدرسة كوجو عن بس كم عدد يكران بندو بينو عتال ربطات كل وجود له ومختار ربو تجاوز ورئيس تعميز سعره إلا هذا عنا كم تشمل نقام تي في جاك مثل بالحسانك ويرك مسكين كع أو شغالها كوا تي في جاك هذا شقي سوسي ده فهذا سين صاحبات يسوي عليه مركز أندريم كنا ندمر له تاي هيريد يعنى له تاي وأقول له أمسن لعج قاطة لعج نجوا قاطة أو حلك أو فريو بدك أو كفريو أنكم مثلين وحنا عن قبلين marka waxaan ka cusanayna wax kale aanu sameeynin wiilka maskiinka ku shaqeeya tifiga gojo ka shaqeeya soo siida wariyaha free soo siida wariyaha abdacasiis gurbiyo wax kale muusa sheegin mashiinada qaateen u sheegay waan run adiga qaatay mashiinada wadi ka dadku tumashreenaya isbitaal martini dadka cirbada ku dhufata hadda waxa la sheegay in sukor qabo oo iska masaakiin u xanuusan cirbada lagu dhufto waa dhintay meeqa waa 64 corona u dhintay qofka dhintay waa la qornaya corona u dhintay waa la rabashay tuma min laga qaatay wasiirka dhamaashaqadiisa waxa ku qabsaday taliyaha booliska raisul wasaaraha ku qabsaday madaxweynaha ku qabsanaaya inta kali waxa la orday waa 10 milyan oo la rabay in lagu qaato karana faris shaqadeedu ma hayso ninkii haysta sheebarka waa iscasilay nadaam dowli ma shaqo ma jiro taliyaha boolis ayaa caafimaad ka hadlaya asagoo digi dab u leeyahay inuu guriyaha ugu golo dadka ka soo fikirka duwan sida muqtar rubo kale hadda oo sagta xafidullah waawani ku gudambeeyay waxba ma doorisid galmudug shatafay uu ku soo socdaa ila barkaaga ka ilaasho maanta ay fasaxay suudowal jumaa ila barkooda laga soo dogo ciidan ka soo dogo maantaas garabkooda ilaahay ka baxay walaalkaa wuxuu ku dhacay noo ku dhacay samarka ayno weena ku adag tahayna warkayga qaadato isla weyni iyo qaba ku jirtaa meesha qabki isla weyni ma shaqeeyo ma shaqeeyo nikaan duubo shoo ku soo galaa waa kugu balaarana waxaan ku soo diray nambar ninku xarash u haayo abdujiin oo xarash ku wadi haayo ogtiin sida jowhar lagu soo jiiday waxa yaalay habkay tahayna way qana imeelay wax yaalan isla kala degan yahay haddartan asaga kugu soo foolay waxa la rabaa inaan ninka iska qabato hadaw leeyma sheegay in allah ma balaqto xarash u haaya dadkiisa xarash u haaya walaalihiis xarash u haaya that's why oo la fadhiya hoosta uga jira farmaajo haddartan wuxuu rabaa dadkiisa inuu gumeeyo nambar ina loo diraa على الجيب كجرا كمان لو سو ديبي لخ بلودو ما شفديي سياسه مركه كولاتي وخا لا سو ديري نيكل ليه مارتي ان ما حصلات اشعاري يو خو كلا فوري يو مارتي قلوين كلا فوري لعقو كو قاتي اسو خلبان كيس رسناي او دبين اسغي هيركيس وخا لا ما سينين مسعود كي شقاده قفتي وي حرين وعلى ربا وي كو دعا ولا كان واخ كبرت انا واخ كبرت ولو جيت كان وحي تاي تركوب انت اسمامولا ايغا دمبيسا انت اسمامولا ان هيستا صدح مامولا انا حكومه لبدان كليا ايغا سوور جيدا افتي هدي لا قالتا سامح باش عالم كان رالي كتاي وها كو عدينيس وريا حرن وها اسك حرن مختار ربو بدون شرعي دد حبسيده كبوح بدون شرعي شنو شو بدا اسك حرتا واك عاصي وحي لميرا لا سوخن حرا ولا كينا اندا لا حرا بوقو بوقو دورا لا قاتا سيده ارغي هل بان شباب لا ما دغالين ويلك النبي لما ذكر كيين فهد ياسين مرنا فارح مرنا فهد بيب كان إنه فارح أكو قليه الباب هذا كاحد حري دكتور كاحد حري وحنا فارح عن قليه حتى أنا فهد أنا والله بستراح هل كمامور أو ضد ماذا لدكان كان وياه ومجال الجوهر وكان قاعد ولاك عيب وكان قاعد ولاك عيب بفور إنت أكسلان والجوهر جوهر ما دفاع عن كرتا بس الجال الله فرماجع وش خير دون تاع وقت كان ودني نعي وياه هذه هذا مسكين سلام يا shababtahay ina faadaysi ma shaqaysta ina kaanta wa ognahay wax ma talada ka ma hayno burburkii dibka ugu dhacayay kursiga hawaya ugu fadhiisa qeyra kaliya meesha lagu matalo qayb weyna ka tahay sharciyada la baas gareenaya adiga baas gareeyay adiga oo ololeeyay corona virus waa u dooday waxa ka cusayna wiilkaas wariyaha ah oo tv ga ka shaqeeya inay shaqeyso xurriyadda qolka iyo saxaafada in wadanku free yahay oo san ahayn cc inuu haysto ama oo saysa siyaasi afurka ahayn north korea ahayn cadeynteeda kaaga fadhina waa kugu cilnaa mar kale waxaa dad xukumi kartaa kursi raadi kartaa markaa meel ka soo duushan leedahay
marka maamul goboleed adiga aad leedahay uu jiro sida budland maamul goboleed uu leedahay axmedow maamul goboleed uu leedahay laakiin maamul goboleedkaaga hadii farmaajo gacanta uu galo cid aan matasho malay ilaagaaga baqamalay aniga haddaan kabahaaga wataaka juhran fariisan lahaa karaana waa fariisan lahaa dadkiigaan isku aadisan lahaa laakiin stiil waxaa ka baqaysaa shaarkaaga xumaanaya qabiila ku socotaa farmaajaa qabiilka keenay laba nin oo mariixaana isku xogta cidda safaaradaha fiiri wou wada qaatay wasiirada eegaa fiiri arrimaha dibadda iyo kana isku haystaan wixii walaalkaa ku dhacay adoo kugu dhacaysaa laakiin ka faanitaanka qabiilkaaga iyana qabiilka wax lagu qaybsaday adiga aad ka faanto oo gacmaha aad ka xalato xataa kursi waa laakiin qadiid dadkaaga iyo meesha ka soo jeedaan inaad wax ka tiraahdo oo aad qabato beddelkan siyaasadaysan iyo guluwnimadan siyaasa wax ka tiraahdo adaa lagaaga fadhiya faan iyo kibir waxma sheego adduunku waa baleen baleenkan wuu kugu socdaa wuu kugu soconaa wuu soo shaqeeyey baleenkan waa la tijaabiyey waxaa lagu soo tijaabiyey galmudug waxaa lagu tijaabiyey koonfur galbeed hadda hirshabeella hartay waa la tijaabinayaa afkuna waa kala furan yahay dadku waa malaay af saasu kala furan yihiin adigay kuu taallaa marka allahuma balaktu si toosaan kula hadlay si dadbanaan kula hadlay fariimaan kuu soo diray waa kula sheekaystay adigaan kuu sheegay allahuma balaktu ninka markuu meeluu ku hirta leeyahay degaan asaga kasoo jeeda uu leeyahay ayuu rag iska celin karaa sida budlaan oo kale iyo jubbaland oo kale deegaanka adiga aad leedahay maanta haddii lagaa fara maroojiyo oo yaxyo cali hareere ku yimaado oo maaragtay calanka hirshabeelle ku daro dabqaaduu kaas geliyay burjiko ku daro beri adaa wax lagaa weydiinaya adiga wax lagaa weydiinaya beri waxa wax lagaa weydiinayaa waryahaas xiran maskiinka ah oo xuquuqda xuquuqdiisa lagu tuntay inaad wax ka tiraahdaan waxaa wax lagaa leeyahay beritoole ninkaa lagu soo duulay oo gurigiisa ku xiran oo xabsi daa'inka ah in la dilo berina adigaa lagu dilayaa marka la weeraro waa inaa wax ka tiraahdaa madasha qaranka inaa wax ka tiraahda wey intaas daada waxba ka dhihin adna beri wey gundahayaad ka fiirinaysaa ninku waa inuu degaan leeyahay waa inuu meelow ku hirta leeyahay waa inuu maya yiraahdaa ninku laakiin soomaali weyn iyo annaga qabiil ma rabno iyo waxaasoo wax dadka beerta u gasheen oo shalay markaa talada hayseen wax aad nagu qaba weyseen oo dhulkeena bacaadka u xiray isbitaalna u lahayn waxna u lahayn oo meelaha kale mashaariicda ugu samaynayseen taas waa taan ugu hagaanaadiseen tii shalay wax nagu qaba weyseen maanta middaan taalo cardunka ah iyaysan burburin soomaali wax iskuma darsan degaanaa la kala leeyahy ninuu meeluu ku tirsan yahay meeshaa ku tirsan tahay waa inaa difaacdaa shaki yuu kaa gelin in lagu soo aadi doono baaqaasna aduu kugu socdaa waa inaa ka hadashaa ninkaa lasoo weeraray iska xiran waa inaa ka hadashaa madashu ka hadashaa wariyahan la xiray waa inuu bukhaarina ka hadlaa maadaama t v-ga isaga uu leeyahay shaqaalihiisa isaga u shaqaynayo sida dega waan lagu soo daayaa mashiinkii laga xaday martini waa in la keenaa cayaarta lagu tumanaya martini waa in dadka laga daayaa waa in ummadda bandowga la saaraaya noloshooda meel la saaraa waxay cunaan raashin la siiyaa haddii bandow uu jiro cudurka dhab uu yahay u jiro waa in masaakiinta la gargaraa waa in dadka murqmaalka ah laga warqabaa taasaa dowlad la yidhahaa laakiin dowlad ku duuleysa guryaha rabta inay dumiso maamul goboleedyada rabta inay wax walba ayada gacanta ku qabato yaxyo cali hareere kuusoo dirto aqli maaha taas masaakiinka ka waxaysto ramadaan lagu jiraa wax u dir dadka caawi dadka murqmaalka ah oo shaqaysta wadooyinka hore u xirteen hore a u disheen hore u disheen dadka wadooyinka ka xirteen dowlad maahantan dadka jilacsan oo masaakiintaa ha la caawiyo waayeelka iyo dadka curyaamada ah oo tuugsanaya oo masaakiinta aan shaqaysan karin ha la nafaqeeyo barakacayaasha sayidka hoostiisa jooga oo masaakiinta ah oo muruqmaalka ah raashin ha loo geeyo raashin ka buuxo maqaasiimada dowladda ka buuxo masaakiintaas ha lagu bilaabo markaasaan waxaan dareemi karnaa inaad dowlad tihiin aldiisa damiir yar leh laakiin waa ku digataan waana dishaan ninka siyaasigaada kasoo fikir daban wariyaha hadla waa xirtaan waa dhibaataysaan shalana laydinma xirayn idaacadaa idin furnaa waxaa idinka sugnaa waxay tahay marka damiirka inuu shaqeeyo dadnimada ay shaqeyso waa intaas waxa aan rabna keliya layma sheegay ma dhihi kartid haddii harabcas lagu keena beri layma sheegay ma dhihi kartid haddii beri gurigaaga lagu soo wararo si loo warar muhtaar rabo layma sheegay ma dhihi kartid wariyaasha marka la xeran inay tahay astan dictatorship beesha carabkan raalli ay ka tahay xaraan ay u fadhiso ay greenland siinayso lacagana ku siiso in adig kale ka dhiga ethiopian geeska africa wax layidhahna uu wado allahuma balaktu layma sheegay ma dhihi kartid ogow innaga ku ogow wariya lama taaban karo ninkaa wariyaha ah cabdicasiis gurbiyow waxaan rabnaa xoriyadiisa inuu helo waa nin shaqo maameedkiisa ku jira wariye ah t v-ga onarka iskalele dowladdaana wax ku leeyahay asagaa la shaqeeya asagaa keenay
اسبدل كانوا في كان وانا سودي سادت كان صومالي صومالي اي عيار عيار مجلس قبيله وحلوه كبسري بل بل لا تجي وحكس وقبه جايك وقبه بل لا عاشور كان جب لا تجي وحكس وقبه ما هي قد الميهن كون فرق البيت هير شبيلا اي قل مدو كليا ما هي قول وديا دتكاس كليا الدولد لو قد الوديا اما ما هو لو قد الوديا وين سؤال عجيب له waxa loo soo dhiibay gogol aan qabanaya ha maartay aan suugay waxa uu ku hadlo qor qor waraadi gaaba tacbaana maxaa gogol qabtaa afka farmaajo ku hadlaysa wa ku suugay aadan ku suugay qodobada markaan dhageystay gogosha aad dhageyso adiga aad qabanayso yaa u qabanaysa dowlad xoog badan oo dhaxan xagee ka jirtaa سوالاس لواس قلب وحواي ووالجوجو هستا شك لواس قلب بقد ما يان دولة دكتور قريها ودولة يسا دكتور سكح الحريسة ورياش الحريسة لقى حامكو جوز يسد حسن دكتور كان وحبا عن قوانين هذا عذر كان ليس عذر وقبع دكتور عربت كل جنس دك وراك اللي مراي والله سفر قبل ودري عربت غرفتين مرتين لوجو تمراي ساس لوجو تمراي لقى قادر هجي مرتين جوجي مريحان لوجو رجي مركز مريحان مرسول إيطاليين عدالتك عقيل جو تمر ما هو كويس مركز جوهر الناس هنا كذا مركز أسوق واحد دستي مركز تمريحان الجوين مرصد مركز صوفي عن مريحان غير ديني وسي مريحان كانوا كل دولي أو جد الجوعة هذا كم كنت رأي مرك سكول سيجي سعود أرستو جو بلا غروب وقليو طورش ما شاس أوغس وقلو سنتوجيو ودي بو هذا كده ماي قول ودري ما كبر مركز إيه العقل قاتك إنه مدو كبر سكول سبتي إذا تكشقي إذا كانوا شقاتي وطلع يا كوكو سعوت مرك هل كان فرد مرك هل وجوي ماذا مرك عنا يعني على هري ذا وجوي ماذا مرة بعد أنت سو كوكو كوبيا وريهاس وحنجعل لاي إلا سوسي دايو وريهاس هذا وحي عدنا يسا إن باش على برهلا إكتهاي إن دي تتشي بودك عن ونقطة يوتيوب بين الهوس جي هدي وريه اللي حرايو شقدي سايستا معناه لو عتا ودنك أسكراب قبصتين حوج الجوجو يستا بدون والو صاري نكي ربان يدلي كلام قف كده نتو سومالي ما تروح كده بيو أيها الله يستع مختار ربو دو نتو فرماج الله يستع أي دول ديس هدو شريف كده نتو مختار الله وحلو يستع فرماج دول ديس الله يستع هكذا كفكر كدوان أو معارك كده نتان فرماج دول ديس الله يستع بدون قصاص القرشيس في عمرك إن نكي الرب يقولي لقى صباحه وارهابك كعانك وشقيناي هذا ولا دلو عدينا وحقوها مختار ربو إلى هدلا نت لكن ما توقع نت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا إني سلام يا فري ورياس عبد العزيز جروبيو هذو ورياس فري نقوى يو باش عالم كحرانة فدي سو حرالك تاي وده كان إنه تدش بنقطة هذا الكلام وجوك سلو أنا قانون دمار عسكري قبضتين أولي بهالقبيلة غير دين اللي راد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.